السلام عليكم magaci waa Farax Udgoon waxaan maanta dabaaldegaynaa dhalinyarta ugu horeysa Soomaaliya oo xildhibaan loo doortay gobolka Ohio magaalada Columbus marka first waxaan rabaa inaan hambalyeeyo walaalaheena Ismaaciil Maxamed iyo Munir Cabdullaahi oo matalaya State House ka Ohio nagu matalaya dareenkayga aad buu fiican yahay maanta wallahi waxaan dareemayaa farxad badan dhiirigelin bay u tahay ilmaha yarka ee Soomaalida waxaan dareemayaa horumar aad u weyn inay ayagan iskaliyaan oo xamigooda uu weynaado ay ayagana maxal yiraahda ay Ismaaciil iyo Munir ay ugu dambeeyeen wax xil dhamaan oo nambar talaayo Columbus Ohio ay ilmo badan iyo hablo badan inay soo sharaxaan aan magaalada aan ka muuqana meesha aan joogno insha Allah Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waa Shaakir waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Columbus Ohio ugu dambeeyna caawa waxaan u dabaaldegaynaa Ismaaciil iyo Munir oo maalinta talaadada bisha 3-da la dhaariyay bulshada Columbus Ohio soo wada bixeen si aan caawa dabaaldeg iyo farxad aan ula qabsano xafiiskana wala wareegeen maalinka isniinta duulay ilaada si toos ah ayaa xafiiska wala wareegayaan dhamaan Soomaalida kala soo xaqoocsanaya xafiisku idin furan yahay inay tan baa ma kartaan lambaradooda wala soo galnaa adreskooda marka la soo baxo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maanta maxaan joognaa xafladii oo Manira iyo Ismaaciil loo dabaaldegayo historic night ee taariikh ah oo laba qof Soomaali ah oo muslim ah oo representative xildhibaan ka noqdeen Columbus Ohio si fiican ugu faraxsanahay insha Allah maxaan rajaynaynaa dhalinyaro badan oo wax bartay oo magaalada degan intay ka daba imaadaan especially dhalinyarada la dhaho oo lala kaftamo say wallahi la dhaho magaalada ku dhisteen oo wax kasta garanayaan oo dhulkan dhulkooda waaye insha Allah hala taageero qofkii Soomaali soo baxayna waa taageereynaa insha Allah Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Caa waxa ka soo qayb galnay dabaaldegii xafladii lagu dhaarinayay Ismaaciil iyo Munir. Ismaaciil iyo Munir waxay noqon doonaan labada qof representative ugu horeeyay ee magaalada Columbus laga soo doortay. Marka waxay u noqon doontaa wado dhalinyarta ee jiilka dambe hadda soo socdaan. Marka waxa la leenahay in ayagana la taageero, dadka kale ayay ku soo xigeen in la soo taageero, dhalinyarta kale xataa macnaha hadda jaamacadaha ka baxayaan ayaga naftooda in ay u soo tartamaan positionno aan amal ah anagana waxaan ballan qaadanay inaan daba istaagno oo taageerno oo sida Ismaaciil iyo Munir ula shaqeynayna ayagana ula shaqeyn doono marka waxaan idin leenahay community-gan wuxuu sugayaa dadkeena marka inay istaagaan inay wax qabsadaan in anaga wax isu qabano anagoo mideysan oo hal meel ka soo wada jeedno in aan macnaha community-gan wax u qaban karno marka waxaan leenahay ayagana waxaan leenahay hambalyo dadka kale dhalinyarada kalena waxaan leenahay ayagana oo dadku soo jira ayagana soo dhawaadaan leenahay bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan bulshooyinka Columbus Ohio caawa oo salaamayna oo halkan waxaan isku nimid xafladii soo dhaweyntii iyo maaragtay farxaddii labada representative ee Soomaaliyeed Ismaaciil Maxamed iyo Muniro Cabdullaahi Ciise oo maaragtay ku guuleystay district 3 iyo district 9 marka waxaan u rajaynaynaa khayr far badan iyo horumar Soomaalida kulli waxaan ku dardaarmayaa in ay maaragtay united noqdaan ayagana ay noqdaan matalaad fiican oo dadka ay matalaan kaliya Soomaali ma aha waa muslim waa american muslims and christians all kind of people marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii ku guuleysta labada sano ee soo socoto matalaada labadaas degmo waa mahadsantihiin dhammaan Soomaaliyeen soo aaday assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu maanta waa taariikh caawa waxaan ku guuleysanay oo loo dabaaldegaya waa laba xildhibaan oo dhalinyaro ah xildhibaan Ismaaciil Maxamed iyo xildhibaan Munira Cabdullaahi oo maaragtay dadka community-ga Soomaaliyeed ay aad u taageereen kana soo shaqeeyeen caawa taariikhdaas aa qorantay oon meesha u joognaa waxay tusaale u yihiin ama dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed halkan ku dhashay ama ku barbaaray inay helaan dad mataqaanaa directions sameeya ama towjiihaad marka ku deesho wanaagsan waday noo faleen